wax qof kaliya wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha allah inaan dadka hor kacayo aan ka midno. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, ilaahay inuu nagu dugo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalci ayaa loo ciidan shaaha layidhi. Haddaanan ciyina annagu aan iska fariina aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiicanoo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilownina wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aada ay ugu fiican tahay, wax badan aan wada fariisannay ama ay noo imaanayeen amba culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadi marka hadda annagu qayb qayb waa looga soo gudbay dhegdheer iyo sanatarada ayagoo soo bilaabay culaysku ayagoo soo bilaabay kow gruub sharoo xusan iduu ka mid ahay iyo sifir iyaa kusoo xiskado culayska haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa kasoo gudba qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyadu waa iska jiraan, ilaahay hoo fuudiyaa leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan dhuusama reeb ama soo socota, waxaan leenahay ilaahay hoo fuudeeyo dowladda guud ahaan galmudug. Anigu markaan iska ka hadlo tayida waa ammaana inta karaankeeda inay ka qabatay iyadoo madaxweyne ugu horeeyo, waxaan isleen weliba inuu cadaalad badan yahay madaxweyneha soo maray galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu ninka hadda joogay. Marka anigu aan tayida cabiro, marka insha allah waxaan rajeynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan oo loo soo jeestay aysan ka dhicin. Shacabka aan degan ayaa wax qorxsada. Hadda aan howlkan aan caawa joogno quruxda badan leh ma aha wax dowla dhistay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.